السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نصحبتوا سلامتين ميلو البود اللي الدافية ذاك جوبتان ومركلي ولكن نحن في حاجة وإذن كلا هدلايا دنانا ميديا فضلا هدي أكو عصب تهي جنال كيغ دنانا ميديا سيسكراب كتبكو سي أو شيركا هلا دافين لأيجانا دعكو سي نمبالكا مديقالكا خورالكا كومنتيك إيقو دافو أنيق ديري جنين تيدا كمبالي الكنفرو سي إيقو سو غاران وحيوان سو جلنو wa salaamantiin meel walba dunida feeda ay ka joogtiin isku soo naqad wacan oo wanaagsan maanta waa baashaaleena wa sheekaysanayna sida caadada ah wax reaction ma noo haayo al video aanu haya laakiin kaas gadaal ka soo gelin doonaa do ilaahay karaal naqdo laakiin hadda waa sheekaysanayna sheeko nina xanuun qabtay madaxa xanuuni adiga corona la sheegay hebelo corona ku dhacay corona disku luco muxuu xanuunas leeyahay mijim xanuunas leeyahay madax xanuunas leeyahay feeraha ku xanuunay adiga ninkii baca ku xirmataa madaxa xanuuni waa soo baxay doktor soo imaaday doktorkii u tagay wuxuu yiri doktor waa xanuunsanahay maxaa intee laga hayaa madaxa laga hayaa kaniiniga loo qori waa soo bax guriga u tay kaniinigii uu cabi kaniinigii markuu cabi caloosha laga qabtay madaxiin waa xanuun waa wili waa soo baxay maalinta kale doktorku ku soo laabtay meenaha waxa uu leeyahay doktor oo shal waa ku imid aniga madaxa i xanuunay waa ku sheegay kaniiniga ii qorti kaniinigii markaan cuni meeshuu madaxa iga reesiin lahay calooshuu bi iga qabtay caloosha i xanuunoos xalina ma seexanin ay madaxan wiil way xanuunaa badana doktorku wuxuu dhahay okay dhib ma laha waa fiirfiiri adan waxa uu qori kaniiniga caloosha uu qoray waxa uu dhahay bax ninka guriga uu tegi kaniiniga caloosha uu cabay madaxiyaa reestay madaxiyaa u degsaday caloosha waa xanuunoosaa wiil markaas uu caqligiisa wuxuu isu dhahay kaniinigii caloosha cabtay madaxa kuu reestay kii madax haddii cabtid caloosha waa kuu reesi karaa maho ah kii oo haddana oo madaxas cabi kilidaa xanuuntay kilida a xanuuntii waa soo baxay dar doktorkiisu baa doktor uu yiri daraadan kuu imid inaa xanuunsanayaan kuu sheegay madaxa ay xanuunaan uli kaniini madaxa ii qortay kaniiniga madaxa markaa caawi caloosha ay xanuuntay waan kuu imid haddana waxaa ii qortay kaniiniga caloosha aan cabay madaxa ii fiicnaaday waxaan isdhahay aniga naftirkeyga sheekaystay keligeyga waxaan isdhahay kaniiniga madaxa haddii cabtid maadaama kaniini caloosha aa cabtay ee madax kuu fiicnaaday kan madaxa haddii cabtid caloosha waa kuu fiicnaan kartaa khabeekii calooshan cabi isdhahay kilida ay xanuunta adi kilida ay xanuunoso doktorku waxaa isdhahay cajiib okay siri dhib ma laha haddan waan fiiri kaniini kala soqor waxaa isdhahay kaniinigaan qaado bax waa fiicnaanaysaa ninkan waa soo baxay kaniinigii uu soo qaatay gurigiisa imaaday kaniinigii markuu cabay haddana ma xoga xanuuni doktorkii isku laabtay wuxuu yiri doktorkii sheekadii koo madax xanuunkii iska soo bilaabay calool xanuunkii isku xijiyay keli xanuunkii isku soo xijiyay ka bacdii ma xogiya sheegay dan waxaas dhahay ma xogaya xanuuni doktorku waa fiiri waxaas yiri adiga horta kaniini kale ma kuu qoraya siri kaniini kale haddin kuu qoro haddana bawaasiirkiina iskugu kaco bawaasiirkiinau kugu kaco aan ka bakaa uu yiri marka adiga ma xanuunsatid waxaa u baahan tahay doktor nafsi uu yiri psycologia u baahan tahay doktor nafsi doktor fulan john philibis u taga uu yiri maalintaas moocid ama waqti ama ballan qaado meeshaas tag doktor waxaa u baahan tahay jalso cilaajiyan macnaa in lagu fadhiisto lagu wareesto wixii ku haya lagu weydiiyey adiga nafsiyana u jiran tahay mooye madaxnima ku xanuunoy caloolnima ku xanuunoy kilinima ku xanuunoos muxognima ku xanuunoos daawo kale adin kuu qori lahayn bawaasiirka inas kuu kacan ka bakhi saas darteed waxaa u baahan tahay psycology doktorka tag marka sidoo kale ee dad badanaa arkaysaa hergabaa ku dhacay hergab yaraa qabtay macnaa wax yaroo hintay si tasqa tasqa uu dhahay madaxa laga qabtay ama wuxuu isku qufuliba khalaas aniga corona igu dhacay markaasuu daawo oo jeebkiisa u alifaa tuung iyo basal isku miir bisbaas ku dar subaxdii hal koob dhan duurtii lama koob dhan sanjabiil ku qas waa faasaheysaa
adi karoon inaad iskugu dhacay sidee ku ogaatay? Testi maa samaysa, baaritaan maa samaysa, sidii jarmalkana ultrasound waxa la dhahay maa samaysa maya. Markaasay ku leeyihiin daawo, waxaan isku daaweeyay sida naag makhrabiyeed ama masriyeed miyaa ma ahaan oo Italiya ku nool kasoo hadlaysay. Waxay tidhi uqsim billaahi alcadiim, karoona igu dhacay bihaada alwasfa ana caalajta binafsi, yani wasfada ay sheegaysa maxaa marka basal iyo tuun iyo barbarooni iyo bisbaas miyaa waxaasay isku shiiday, waxaa lagu daray bahal maluuqii la dhaha maluuqiyadu waxay dhahaan raasow ama barajis ama cagaar sida soomaalidu u taqaan, aan ku shiidi kaasan cabin akhaska waa ifor asaasan masar yaahay tuun iyo basal iyo yaanyo iyo ukun sheekadood bubee waa jecel yihiin be. Marka nin walba yutoos uu ku soo fadhiisanaa wuxuu ku leeyahay caalamkao dhan, shiineeskii, ameerikaankii, jarmalkii, norweyaankii, yurub oo dhan bi akmalihim waa kulmeen daawo ama luqaax ama talaal ama kaniin viruskan daawo ee ay ilaaha duwaayeen maalintuu corona bilowday ilaa meeqa kasoo wareegay. Markaasay ku leedahay tuun iyo basalaa lagu daaweeyaa, balka war anaga may aqligeena gadaayeen dadkan, wallaahi bilaa waa wareeg. Waxay la mid tahay marka ninkii oo naxwiga soo bartay sacuudiga yimid, sacuudi markuu yimid gurigii caruur ma joogin, laba duqa iskugu soo hartay oo joogeen, maxaa la yiri marka ukunaa loo baahan yahay. Markaasuu yiri bakhaalada hoose ku taala xilligii yemeniyiinta sacuudiga ay joogeen ay ahayd, ukuntaan soo iibi camal waraanaa soo iibi, yiri caruur ma taqaanaa hee af caraba din aniba ka seenayaa kasaas, yiri okay hoo alla lacagtan riyaalaadkan qaado ukuntan oo soo gato. Sheekadan hadda korna waa sheegay oo maleena ninkan waa soo degtay bakhaaladii ismaadiyo minkiisu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, isir waalaykum assalaam yaa akhi keef xaalak. Markaasuu yiri anaa uriidu shay-un abyadun tukhruju min dubri dijaajatin shufaa-u min sadri annaas. Yemenigii waa fiiri ايش بتقول يا عم، ايش بتقول يا عبده، ايش بتقول؟ اي انا قلت لك انا اريد شيء ابيض تخرج من دبر الدجاجة شفاء من صدر الناس. يمكي وحول يا عبد يا عبد انا عندي شغل كثير والله انا ماني فاهم ايش بتقول عني، انت تصبني ولا شو، والله ما بعرف ايش بتقول. مقاجر هذا عربي، انت تتكلم عربي ولا شو؟ كاسر انا اريد شيء تخرج من دبر الدجاجة شفاء من صدر الناس. وحو ليه اني وحان ربا شيء عط او كسو بحضة دبضة دورة دا او دا وحبت كان ربا ليه يسي إن كان يمنيك عربك وفهمنا، إن كان وحوك هذا لغة الفصح النحوي وكذا لا، إن كان اللهجة عادي وكذا لا مكتة وليس فهمه مركز عني يمت وحوير. يا أخي اسأل هذه الأخوك يا أخي إيش يبقى، أنا ما فهمت كلامه، اسأل الله يرضى عليك. وحوير ولا كاق ويدي وحو ربي ويدي، يعني إن كان وحو شيء وما بفهمه ولا لكي أدم حاربتا وأذي أني إن كان ما بنوك لترجمه وسيري عربي أنا كسيني يا كسايير. Sida caadada ah dadka naxwiga soo bartay waxay u maleeyeen in sarfiga carabi dhan ba agtooda leh binaasiyaal. Markaas wari ukuna raba ukun Abdu hada yabqa bayt ya ammi ba'dama tukulli hada min sharqi al-gharbi tatakallabni min wara min yamin wa shimal qulli abqa bayt khalas ta'abta nafsak wa ana ta'abtani انا اريد شيء تخرج من دبر الدجاجة الشفاء من صدر الناس لها صدر محاور فيديو كان هل كان ايو ايغا اكي هي كلي تبادي ايدي سو غار وا ايدين عجبين دونا هدو ايدين عجبين لا وداك اصحابتا او لا شير غري شيركا كومنتيغا يل ليغنا وا دنكينا غمبلل كنا فرو سي اي كو سو غارن وحيوا ان سو غلنا نوادينا اي نولكم السلام عليكم.